هوبسنو أديكنا يا كاسو بحن ميل كلا يا نجا قدعن ويا شيكادو أبسولو والله شو وورد ما هذا إن شاء الله مرك ثانك يو قف سيدان وكلام مرك عوني شو واتي سافلو باك بانكو هاي كلين ثانك فرمودي سود يو علي لو غيوك سو شارك راي إن شاء الله بإذن الله ما هتسند ولا لا ثانك بإذن يو الله الحمد لله والحمد لله غادي هوي الصومالية دوما قرفت تاغناي الله كبركي ثانك يو الله كبركي واتا خضر انا انتو سمبحن انتو سمبحن وزير الديننا هنقرا لنا قطو قام كاغا مضح انه سارية هاي احترام انكو هنا وزير رالنا نقو وحان ربا اني شمس موت كصوب بحضو ما حد قدو عيني سارك مرت آذا وما سنها ويغفر حيي الله كفر حيي قفل بو بلادنا وحي وحاكو دهي مفق قلبي سؤو مغلو كفرها هاد بو قدو عيني يا عمر ديري عافمات غورغو شغين غور قير قبا يا أولاد قير قبتو دك دك إنو إلهي السيا يا عمر ديري إن شاء الله آمين أصبح. آمين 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 والله هذا آمين والله والله كي أركو أركو أذيك قدرة أذيك قدرة أسكوكي فسحنا إن شاء الله نصعو سكان بقوله قف لك سارن تين مشا قوار دام سكين تها الصومالية ده خوي الصومالية ده فاتح هذا أوضة مرة إن خوي ده دي الحيس وصفر دايو نبقى يستنى لك دول خاضو آمين إن شاء الله ومقلي سات دمان تين أركن أدعية شمسنا أدعية وزير ديننا أدعية أنت إسلامة وما سنتين دمان تين وما سنتين waxaan rabaa waxa u laabanayaa wasiiradeeda mar wasiir soo dhawow mar wasiir waxaan rabaa inaan kula qaybsado maadaama adiga noo balan qaaday insha Allah ila Djibouti inaad arintani kor u qaadayso la xariiriso maadaama qof madaxna aan noo tahay Soomaaliin madaxa u tahay waxaan rabaa inaan kula qaybsado masuulkeena tahay aniga waxaan balan qaaday haddii live kala socotay ayaamahan waxaan balan qaaday in aan masuuliyinta aniga aan gaarsiin karo aan gaarsiiyo aniga maadaama balan aan qaaday balankaygii masuul masuuliyinta Soomaali ka mid ah xildhibaan taliyaha ciidamada masuuliyinta Soomaaliya taliyaha NISA mudanmahad salaad waan gaarsiiyay kulli telefoonkiisa qasku ku dhacay kilibyadii aan warbixinta aan guud ahaan ku kormarnay qoraal gaaban intaba telefoonkiisa ugu gudbiyay dhanka nabadgudda taliyisi ugu sareeyay way hortaalaa waxaan rabaa marka adiguna maadaama aad wasiirad tahay dhanka Muqdisho waa ku dhageysanay balanka sabinkaas ha khair Allah ku siiyo marka balankii aniga waan oofiyay oo waan u diray marka waxaan ka codsan lahaa in adiguna aad daba gasho laamaha amniga dhankooda insha Allah waan nagu soo warcelin doontaa Allahna kula garab galan ku leeyahay laba tala ama laba su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo tan koobaad qaybta laamaha amniga iskaashigooda ma ka qayb qaadan doontaa oo ma kaaga fadhinaa oo arintani ma sii riix kartaa maadaama qofkii ugu sareeyay aan u dirnaan horgeynay labo Somaliland maadaama raadka maamada qayb ay ka tahay Somaliland aniga waxaan sheegay in masuuliyiinta isku dayay inaan la xariiro inta aan ka garanayay taleefanka way iga qabuu waayeen waa isku dayay inaan diro waa igu soo laabtay kilibyadii aan rabay inaan diro iyo qoraalkii samaysamaa ma garanayo waxaan ugu diray WhatsApp-ka marka adiga dhanka Soomaaliland sidoo kale sida Djibouti ma arinta tani ma ku riixin kartaa oo dabagalkeeda ama xilibaanada kasoo jeeda ee Soomaaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ku jiro arinta si qaasim u gaarsiin kartaa
هرت عبد الله ومهسنت هاي هرت جبرنا عرن تيادة وعرن سوماليلان جيبوتي سوماليا سد سا وساكل كوا سد حجز ودريم كرتا وديري هاي مرحب دي أم بوحبا وقبان كان المرك ورمينا سوق قالوا شفك عن جر عدم كل سوق وقبا يو دول إن ما دي أنا موجين عيان تاسك هاللي هرت ليه أنا بس جد هدا عمل عيس أفكر كل فتاي وانك كليو أكسس بول وأحمر والبا أو هامبل أح أو بين أدن ما إي وادن ما يكشر تان كو أكسونه وانا جاسم كو أجا هاي وايا وانا قف مركز تا وحيا بح حساسي جو دمر ككل دعاء أما قف دمر الحمية عن كراه هذا نقول جس نقول دهينين وما لين ما ينو سن نقول لجيس سنين تاسنا ما أمسين هورين وما أمسين أسكن والله وذاك إن شاء الله أدي هذا ما سنتهي. أنا جا سؤالي هي أنكو قبل دمان هري هذا أقول جوابه أو أقول هاللي الله أكبر كيان كلنا نهي الله كله قرب قلنا كلنا نهي. مد كلا أكو صاحنا إسا قبل ده يدخل سمو الرادين هيا أنا أنكو بلانقاد هيا سكوريتي جيد أنت يشوكته يدو ماشي يشوكته س واحد يبعتنا لو جينن أمني ينبض ينولل أنت مقدش يشوكته أنا كاك فعل قاعدي واحد يبنا معركة إسا هو يد اللي رادين تيدنا هبين إيمانن أنا كله قرب تاجن إن شاء الله إذن كون أديك إزقرب سرين الله أكبر كيو الله أكبر كيو وحان كو قرايا إنا مسؤول سومالية تهي أنا وحان كو بلنقاليا إن شاء الله بإذن الله يكرم سيدا مانتا نو قربي ساكتي سياسة دهن وين باك الله ده مالن الله مالن تا سياسة دهن ميجيد أما دورشا أي تيمادو وحان كو بلنقاليا يعني سان كو قرب تاقنه أنيغا يتيم نعيم على الدون وابلن وما سنتي نبو إلهي إن شرفة مسؤولي دي ساران وايا قبار داها بين هرو كلمة ده يكو هذا الشيء إي سيدا يو أو يسي محمد أنا don't think of بني آدم أو دمير بني آدم لأو ديجيستو ساحن كارينو سنشرا إلا ما هاني واي شيء قد دران مش بني آدم قد نقول ياه هو أبلان ولا نوران كارا لكي هو يلان ولا نوران كارا مركا المعن هايستو واد مش قد درنت مركي قبر آتاي يالو وصو فرو دي موست مش قد درنا وباحن تهوي واي مركا gabadha waxaan leeyahay nabad ku saaxo hooyo waad haysataa hiil ii hoos diyaar aan kuula nahay magaalada muqdisho inaad adoo raaxa day filsanay thank you so much mahamuuliyo naciim adigana waa mahadsantahay sida sharafta leh aad iigu fahansiisay aad sida gaarka iila aan iskula xariirno information kana ii siisay midda jibuuti aan noo soo hirtay dowladan leenahay darisaan nahay walaalaan nahay gabar hooyo aan xariis badan dad badan wax u qabatay oo xuquuqul insaanka wax ka taqaana wasiirka ah dhigadka Djibouti joogta wasaaradda haweenka ayada oo garabsanayna insha Allah wasiirro fara badan oo wanaagsan iyo xilibaano fara badan oo Djibouti ka imaada ay jooga safiirka Djibouti ee u fadhiya Soomaaliya asana qof wanaagsan ay jooga markii Ilaahay uu garab galo hooshan midii soo fududaato oo gabadhaani hooyadeedo life isla fadhiyo aan ku gaarna Ilaahayna gaarsiin insha Allah آمين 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 وما سنتهي آمين دمان أمد صومالية ندقي سنيسو وزير ده لو دعيه إنه إلهي لقرب قرأ وزير وحنكا قم هاد علنا يا إن آت بلن قادي قبل أس أمان كيدا هل سؤال أيوصنا ومغنيسا خير بغن الله فسي إن شاء الله تعالى أي دي بسرو وزير ده ما أقبتا ها سؤال انت بغن شعبك يجيني أديات. وما صنعت وزير دل وكم أحد علينا وقت كذا شرفت لنا نسيسي. دبسر قصع. وما صنعت ولا أنا يو وزير دلنا كأنه فلسا. أدب ما رت وما أحد علينا يا. قد كي جوريجا يملها ولي مغلسه معها. والله مغلها. رفقت. الحمد لله الحمد لله. أنا مدن وزير. qeer allah ku siiyo isfiiqaan kaas aad isu soo xilqaantay ina riima muudal sideedaba waxa weeye dhagaxna meel dhow ku dhaca dhawaqna meel fog dhawaqii halkaan aan ka ilaaminay muddo saddexda maalmood hurdo iyo nasiino iyo aan kaga tagnay alxamdulillaah rabbil caalamiin wasiirkii ugu horeeyay maartay inuu soo jawaabay waqtigiisi iyo maartay
شخصيتي سي هالكا ينو كان نو سو فريست وحيا بابادن مارت انا لفتك ان مروق انو هاي قبادة امني جيدا ايو مارت انو لشيدا ماذا حصارتي تانا وحاوي هرتا مهد علين قارة ومارت نمان انو افكا تيم كوكو هاللي وانكا اقام هاد علينينا انا مدي قوصو نغنغني ساو حيتا هاي انا سوماليلان ايو جيبوتي ايو مارت انا gobolada dhexe intaba waad ku dartay laakiin waxa way midna way ku jirtay meesha ma maadaama ma aratay aan raacday dheer aan ugu jirno hooyada sida loo heli lahaa waa wuxuu inala galay raad isagana nala galay baa jiray Yemen maxaa marka su'aasheeda waxay tahay maxaa kaala gudboon haddii loo baahnaan lahaa in Yemen xitaa wax loo raadiyo anagoo og xaaladda Yemen ka jirta na ma jirta wax idi kala kala gudboon ama ma aragta adiga oo la kaashanayo na heer federaal iyo laamaha amniga ma jirta sifo loo raadin karo Yemen hadii xitaa loo baahdo in ma aragta raadkaas galay laga raadiyo intaas ay ahayd su'aashayda inaad fahantana aadan u jeclahay ilaahay raadin ku soo dhawmadan wasir فاهمي واكو فاهمي دفسار وحانكوغو فاهمي هورتو ودن كستا اما درس نلا اح قف دانجيرا اوه اما سفير اوه اوچوغا مقالة دان مقدشو ليقالي واحو والبو او ودواناكسان لو مارا يعني وحان امنسانا هاي او دول النمادة سيد وداد دول النمادة لو مارا وصحان ان لهيلا ايو انفوميشن كا ان اسكو هاقا جينا اناغو ازديارينا information ugu filan haysana oo la tagna safaaradda Yemen meel kasta ay joogto aan adduunka duu casriyeysan yahay technology-gan wax badan dadka ka caawiyay ayaan ii sheeg uu raad raacayna waayo it only waxay ku xiran tahay inaan organized tahay information kugu filan haysatid legally wadadi process-ka dowladnimo aad u la tagto safaaraddi that's enough marka gabadha haddii nooshahay oo la og yahay oo information hadda aan hayno uu sax yahay wadada saxda ee dowladnimada ah oo qofkii qof wadanka lagu maqan oo muadin Soomaaliyeed loo mari jira oo mareyna insha Allah insha Allah Allah idin la garab galo waan mahadsan yahay ee tabsar inuu soo xasuusiyay arintaas aniga waba waan iloobay marka aad u mahadsan yahay walaalkeen wasiir waqtiga qaaliga aan nasiisay kulli waqtigaaga adaa yaqaano haddaad waqti kale noo hayso iyo haddii waa ognahay mashquulaadkaaga badan marka waqtiga duu kugu yar yahay iyo bal noo sheeg intaa waqti noo hayso waa maasanta naciima horta it's already anaga Africa dadkayna idinka qurbay joogtiin anaga already late not it's all of almost all of okolo gan joogna horta waxaan step ugu horeeyaan qaadaya tomorrow friday ta insha Allah waa in horta filsan la kulmo physically let me see gabadhi xaaladeedi inaan la kulmo horta muhiim ay tahay taasna aniga si gooni ah ugu diraya inbox ka numberkayga ha isoo wacdo ha isoo xariiriso the way forward from there marka aan iskala jaan qaadna mar labaad hadda ii baahatan ani anytime any day the way forward aan iskala shaqeynayn arintan diyaar ah ina insha Allah alla ya asak alla ya asak ma sha Allah tabarakallah Rima soo qabsatay oo ma aragtay kuwas soo gashay Rima waad soo qabtay su'aal baa qabtay assalamu alaykum kaatib kulliguna salaamantum salaam aniga ahaan haddaan gaar ahaan ka hadlo magaalada Birmingham baan deganahay magaalada Birmingham baan deganahay walaalo sheekadan gabadhaan ilaa iyo shalay ta socotay dad badan baa ila soo xiriiray aan ma aragtay sheekadan oo ma aragtay markay maqleen gruubka ayaan ka maqlay markaa gabdhihii ila soo xiriiray waxay taagan yihiin gabadhaan macluumaadkeed aanay si fiican u haynin marka waxaa laygu yiri walaalay macaan noo soo hubso gabadhaan gabar u eeg oo hooyadeed raadinaysa inay tahay in kaleeto marka taas waayaan safkana u soo galay idan tahayto marka waxaan rabay inaan ka hubsado macluumaadkeeda maxaa tiri ma ku fahmin walaalo gabadhan gabar u eeg
reer Birmingham gabar kamid ah igala soo xiriirtay. Rima, gabadhan meesha saaran ayadaa hooyadeed raadinayso, adigana ma waxaa lagu yiri hooyo raadinaysa caruurteeda miyaa lagu yiri mise? Okay, hooyo caruurteeda raadinayso, hooyadaasi magaceeda reerka ay ka dhalatay meesha ay deegaan ahaan uga soo jeedo intaba ma noo soo aruuri kartaa? Ma noo soo qaybsan kartaa? Macluumaadkaasi taan rabaa inaan ila soo gudbiyo idinka insha allah. Hal su'aal aan ku weydiinaya, gabadhan storigeeda story soomaali ka qorsoon maaha, story social media ku jiro waaye. Haddii ay tahay warna kuma seegana magaca aan sheegnay gabadha, magaceeda, xilligii, sanadkii, xilligi ugu wardambeysay. Haddii qofkaasi uu yahay qof muwaasafaadkaasi lasoo sheegay iyo dhacdooyinka lasoo sheegay iyo qisada lasoo sheegay qofay ku dabaqantaa, hadday tahay ayadaaba lasoo raadin karto, noo imaan karto. Hadday tahay noo timaado, haddiisan ahayn ayadu ay wax raadinayso oo sifaadka kale aan soo sheegnay iyo taariikhihii iyo qisadii dhammeed aan kasoo sheekeynay, haddii aysanba fahmaynin ama aysan yani ayadu ay ku salaysnayn bay aniga ma garanayo su-aasha meesha ka imaanayso. Ayada xataa haddii intii aan soo sheegnay soo dhegaysato, haddii ayada ay tahay noo timaado. Meeganow haye ku soco anaga waqtiga aan dhowrno horta raalli ahaada wixii anaga aan isweydiinayno anagay noo dambeynayaan. Annaga qof mas-uul ah ayaan waqtigiisii qaaliga ahaa oo ummadda uu ugu shaqaynayay oo uu xilli dambe ay u tahay ayaa halkan noo fadhiisa marka iga raali noqda. Naciimo, wasiiradeena sharafta leh, ma wax su-aalaad u qabtaa? Wallaahi billaahi wax kasta waad dhammayseen. Wax alla wax su-aala aan u qabo ammaan mooyaane ma jirto. Marka laga reebo Leyla, hadday su-aal qabto Leyla, mana maqlaysaa? Waan ii maqlaayaa. Wasiiradda maa u qabtaa wax su-aal? Maasha allah, waa mahadsan tahay gabadhaasiita maskiinta sida aa u caawiseen. Aad iyo aad u mahadsan tahay wasiiradeena, waa nagu qaali tahay, adigana kheyr allah ku siiyo insha allah. Thank you mother, waa ku maqlaysaa, waa mahadsan tahay xabiibti, alla ya cisad. Waa mahadsan tahay boqolkiiyo boqol wasiiradda, aad iyo aad u mahadsan tahay sida aa gabadhan uga damqatay oo walaaltinimo, soomaalinimo, luqadnimo, qof walbo soomaali isaan in laisku garbtaagnaado mar walba fiican oo dhibaateysan loo garbtaagnaadoaada umahadsan tahay. Naciima, haddii aadan u qabin su-aal wasiiradda, aniga su-aal uma qabo. Wasiiradeenna waa la dardaarmaynaa kaliya. Wasiir adiga awalba isxilqaame, adiga ayaa xilka ummadda u hayo. In yar walaalo, mahiigaan baa su-aal qabay baan u malaynaya u qabay wasiiradda ama mahiigaan wuxuu u qabay Rahiima. Mahiigaan wasiiradda miyaa u qabtaa? Wasiiradda in yaroo bogaadinya hambalyaahu baan lagu sii darayaa intii aad tiraahdo. Waxa weeyaan horta waa mas-uul aan ku arkay maanta baraha bulshada amba meelahan dee dadka shacabkii ay ku xidhiidhaan ee baahiyahooda aasaasiga ku xiliyaan. Mas-uulkii ugu horreeyey ee kasoo qayb gala ee qof shacaba baahidiisa ka jawaabaya asagoo weliba ku dhiiran, horta waa inantaa wasiiradda karaamiya sharaf korkaaga lahayd sidii maxamed weli sheegayna, waa ku garab taagane maalinta aad shacabka han siyaasadeed oo halkaa maanta aad ka joogta kasii sareeya aad u baahato kolley tiimkaa iyo intii halkaa joogtayba meeqaamkii iyo milkihii aad hawshaa ka qaadatay iyo si aad noogala soo qayb gashay
way dhageysanayeen, waanay arkayeen. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Maamulada iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ana kolley baraha bulshadu iyo meelahan dadka shacabki ay arrimahooda khaaska ku gudbiyaan waa waxyaabaha u baahan in dadka mas-uuliyiintu ay ka soo qayb galaan oo xiriirkii bulshada iyo dowladda iyo maamulada la iskaga xidho. Wax badan bay ka qayb qaadataa, nabadgelyaday ka qayb qaadataa, dhibaatooyinka khaaska ah ee tan iyo tan oo kale haysata in la xaliyo ayay ka qayb qaadataa. Aad iyo aad wax wanaagsan weeyaan. Mas-uuliyiinta kalena saasi leeg baan ugu boorinayaa. Adigana sharaf iyo karaam aan ku haynaa, madaxaad noo saarantay. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadcelinaynaa walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, thank you walaal. Maxamed Wali ku soco walaal. Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkeen bogaadinta wasiiradda. Mar wasiir aniga waa Cabdi Fatax wali wax ma siina, wali muu hadlin moogtahay. Subxaanaka yaa cadi. Waa asalaamu calaykum aan ku dhowah. Aad baan in salaamayaa salaanta islaamkan igu salaamayaa. Waxaan u gudbayaa wasiiradan gudbaya, waxaan leeyahay saacatul wasiir. Hadalka dumid yahay, wax la laba lakama dhiga. Anigu kolle Maxamed Wali baa hadalka dhameeyey oo habeen dhexdaasa wuxuu yidhi war arrinkani wejiyo badan buu yeeshay. Waxaanu hadda haynaa xadhigiisii halkii laka bilaabi lahaa. Midii xukuumadda u taallaa buu yidhi xukuumadda ayaa looga baahan yahay inay ka hawlgasho. Midna waxaa looga baahan yahay baa la yidhi innaga oo Soomaali weyna inantaasi aan u garab istaagi lahayn. Haddaba su-aashaan u qaba wasiiradda saacatul wasiir aan leeyahay waxa weeyaan kiiskan inaad meelo badan baa laka soo xidhayaa buu Maxamed Wali yidhi oo khalkhal laka gelinayaa. Sidaad nagaga soo xidhi laheedeen ayaan haddaanu nahay tiim Naciima aan igaga fadhinaa, waanan kulga garab taagan nahay hawshiisa. Meel kasta oo aad uga baahatid taageero iyo wax kastoo ka hor istaaga annagaa ku garab taagan. Hawshaas waxaad nacawa noo ballan qaadaa wasiir ahaan inaad xilkaas siday tahay aad nugu soo dhameysid. Insha allah aan guusha gaadhno inantaa hooyadeed xagga ku dambeysay walaashay oo aan murugadeeda la qaybsanayno. Hiil iyo hoonaan la dhig, garab taagan nahay. Qodobka qodob baan ku darsanayaa waxa weeyaan walaalkiina qaar maanta siduu kacay walaalkiiseen. Waxaan u baahannahay 100 qof oo sida aar oo kale u kaca oo hawsha inanta dhinaceeda aynu meel iska saarno oo ayna markastaba ina dhexool si hawsheeda kale loo galo. Wasalaamu calaykum waana igaga baxay. Maxamed Wali iga raallaha walaal inaan afka ku qabtay. Alla maxamedule waa dhacay allah uu imanayaa. Cabdi Fatax horta naga raallahaw 1100 jeer naga raallahaw. Qof ma aragtay iska afgaaban baa tahay runtii aan hadlin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, in badan baan kaa dulboodnay wallaahi. Ma aragtay dembigu ha ku arki waayo because waa ku arki weynay wallaahi. Maan ku arkaynin, mar dambaan ku arkay. Nagama aha ma aragtay inaanaan ma aragtay ku rabin inaad hadasho. Waa ku ognahay wiil mar walba dhiigga nooshu waa tahay, hadday noqoto game, hadday noqoto support, hadday noqoto wax kasta. So maanta inaan codkaaga maqlno aad baa ugu faraxsannahay. Thank you. Su-aashiina dee walaashiin kulle way maqlaysay. Maxamed Wali dhib sarowna soo laabta mar labaad. Ku socda. Waa maasiya walaalkan Cabdi Fatax, waa sida ura la garaysa ura la garaynaya. Marwo saacadat alwasiir adiga kugu socotay adaas kala maayga. Waa yar maqan tahay inaad waa soo noqotay. Telefoon kala isoo kale, cafwan raali noqda. Horta waa mahadsan tihiin dhammaan inta madasha saaran, intii Soomaali Maxamed ah meel kastoo joogaanba nin walba mansabkiisa magaciisa aan ku salaamayn ugu mahadcelinayaa. Horta waxaa waaya chainkan waa dheer yahay sida hadda uu walaalkeen sheegay Mahiigaan, si qaas oo gooni ah dadka tiimkii hawshaan wadina waa isku wareysan doonaa. Markii lagu soo guuleystay meeshay maraysana shacabka waa la dhex keeni doonaa ilaah hadduu yiraaha. Wax walba waxaa lahay canjeerada si u kala sarreysa loo kala qaada. Marka horta step one waa inaan horta kow meeshii gabadhan as we always said aan ka hadalnay security-geeda number one. Number two in la tago
مسؤولينتي قبل أن متلاي أنا عنيك كميت أهاي عن إسوة تقنع نمبر تري إن مسؤولينتي أنا كلا أدرس كنا لا على بعض ودنا ولا شيء جاي اللي قالي يو دول النما يدو كجرت سيل لهم مال لها مركا هوشس أنا وكو ذا شقين إنه أهدنا قبل دي جابس أنا كديجين إذا أنا لقى أمسين سيد هاد هوش أقول شرنا إذا أنا لقول جرا ومدة فولو واسككو نعيمة يو عبدولي يو مهيجان يو دبسر سيد هاد أرنت أول دير إيه تيم ككلوا هذا أيجنا حقو قال وهذا ما هم إذا نسكت ديجين ما ميل لقول لوا يا every step on وسو كردو we'll going to discuss about it إن شاء الله مركا قبل أنا وارهدينا يا وحي information bit by bit عن الله وذاك إن شاء الله إن شاء الله هدو الله إدم أدنى الله كل قرب قلب خير بدن الله كسيء إنتي بوريوم كسرنات كل سؤال هذا وقع خير بدن الله قلب نعيمة ها ولا على معان حد كائن رد مدنك حق قائم حمد ولي يوم الصوري ما حاتي ولا على مسيو ذاتي مس أنا دي بصوف الصحبة أنا دي بصوف الصحبة صوما هذا في السحدان وين فاتح هذا يمر بكوست سليت وحالة جوجا تولف ولقي إنترنت وما جر وحواي وتمورو إس فرايدي هولي رأي الله مركب في السحة فيلسون هدي هذا مقلي سلوق إيسو در نمبر كاجا هرموت كا أو هاد كوش دن عن السوا عنا دت مك لايف كسر بحذا اسمع قلنا يا الله يا عسك ولا على معان هبر معان محتري هبرة شمسوي إن شاء الله دولة رأيادة وما سنتهي ألقى هذا لو يغفر حد بدنها كقرانة وحواية إن شاء الله قبردي هو يدى يدى الله فسارنا لارك دونا إتري واحد دقيقة تابتي هذا وما سنتهي ورجينا نهو يدى يكنتو إن شاء الله وركاسة قلبي يقوايا إن شاء الله ورجينا إلهي قيرك دقوايا إن شاء الله وحول بعلى فواية أنا حتى ورشينا إن شاء الله قيرنا لقصير إن شاء الله إن شاء الله رحمة وزير الدينة ألا يا عيسك بانكولانا ولا علو ما دام أد انتا صوتي دي انتا صوتن أد قبر داير مساكين تا أصوتي دي أرين كذا إلهي سبحانه وتعالى ولا علو هكو سار ميسان كحسناتك ألا بوكو سار ياه ما لم بولا علو قف بالا برتا بيكي وچري وحيري دادكو وهانتي أبرو مالك واد ماذا وحكست واد ماذا بيه هو قران بل هو قراء بركت واد ماذا لكن دتكم قراء دتكم واحد دونك وحلا بيرت دت بقوان هكسن أنا يقعد إن الله يا ما شاء الله ده رحمة يعني برتاي قلبت برتاي ما أنت برتاي هذا برتاي ما شاء الله وما تنتع ولا البقول كيف بقولون كوم هذا علينا ماذا علنت ذلك اللقمة سوكو بكرة وينو سكور هين دونا we can't wait بنكوري markii oo de union gabadha iyo ma aragtay hooyadood ay ma aragtay si fiican ayeen ay u iman ay ma aragtay ku garab fadhiya ila arko insha Allah bidnilla waan ku fasaxayna noos wanaagna noogu seexo walaalo habeen wanaagsan baan ku leenahay thank you inaad er boqolkiiba boqol